jeelka weyn ee magaalada Berbera iyadoo loo haystay faafinta diinta Kristanka garsoore Maxamuud Yasiin oo isagu si toos ah gacanta uga hayay kiiskaasi ayaa maanta xukunada uu ku riday eedaysanahaasi MMTV uu la hadlay halkaasii uga akhriyay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim maxkamadda degmada Berbera qaybta ciqaabta maxkamadda degmada Berbera waxay maanta taariikhdu tahay 20/7/2022 ku fariistay dacwad ciqaabta ah eedaysanaha ka yahay eedaysan Saciid Aadan Maxamed in Isra Maxamed 18 jir ah maxkamaddu waxay dambi ku heshay eedaysan Saciid Aadan Maxamed haddii maxkamaddu iyadoo ka duuleysa qodobada 100/100/86 xeerka kaabka ciqaabta qodobka 5aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobada 313 faqradiisa 2aad 314/403 xeerka ciqaabta guud waxay ku xukuntay dambiile Saciid Aadan Maxamed in Isra Maxamed 2 sano oo xadhig ah oo ay kaga xukuntay qodobka 313 faqradiisa 2aad sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano oo xadhig ah iyadoo kaga xukuntay qodobka 314 xeerka ciqaabta guud iyo ganaax maaliyadeed oo dhan 1 milyan oo shilin Soomaaliland iyadoo kaga xukuntay qodobka 403 xeerka ciqaabta guud iyadoo loogu bedelay xadhig hadduu bixin waayo guud ahaan xukunka ay maxkamadda degmada Berbera ku xukuntay dambiyeele Saciid Aadan Maxamed in Isra Maxamed wuxuu noqonayaa 3 sano iyo ganaax dhan 1 milyan oo shilinka Soomaaliland maxkamaddu xukunkeedu waxay u cuskatay qodobada 313 faqradiisa 2aad 314/403 xeerka ciqaabta guud maxkamaddu waxay xukunka soo saartay maanta taariikhdu tahay 20/7/2022 dambiilaha waxaa xaliga looga bilaabayaa maalinta xurriyadda laga qaaday oo ahayd 12/6/2022 xukunkan maxkamaddu waxaa ka furay raacfaan muddada sharci oo